magaalada Hargeysa xaafadda Sheekh Mubaarak inaan dhulka xaadhaysay guri hortii ama laba guri dhexdood iyadoo mafiiqda wada ayaa waxay la kulantay madax qof lafaca oo halkaasi ku aasnaa kadibna markii ay argagaxday waxay wacday qayb kamida dadkii halkaana waxa lagu arkay lafihii haddaba qofkan laga soo saaray iyo wuxuu yahay iyo waxa loo malaynayo waynu ka warrami doonaa barnaamijkeenan inta aynu ku guda jirnay waxyaabaha la yaab kale waxa kamid ah in madaxweyne xisbiyadii jamhuuriyadda Soomaaliland ee aynu u ogmanay inay mucaarid noqdaan inay iyagii isku dhagan yihiin sidoo kale fanaanka loo yaqaan Khalid Kaamil oo ka soo jeeda reer Soomaaliland oo aad ugu dhaga hadlaya Soomaaliland ayaa wuxuu baahiyay calanka Soomaaliya iyo dad ku ciyaaraya mid kamid ah heesa uu leeyahay kaasi oo xilligii 18 May ee dadka reer Soomaaliland faraxsanaayeen ku soo beegay marka hore aynu yara wada daawano Maxamed Kaahin Axmed oo arinta ka jawaabaya ama ka hadlaya ilaag xusbigaygu maxamuudow maantana ma kala socdo shalayna ma kala soconin maantana khilaaf kama jiro shalayna khilaaf kama jirin xusbiga khilaafku ka jiro ee laga haayiray gudaha iyo dabadaba waa xusbiga ka haddaad wax ku tarayso wax ku tar salaamu calaykum waraxmatullaahi calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu xisbiyadii aynu u diranay inay mucaaridad isku kaashadaan halkaasay marayaan faahfaahinta xagga dambeenu ka wadi doonaaye bal aynu wada daawan Khalid Kaamil iyo ujeedadu kaliya aanu ma garanaye heestan uu soo qabaaleeyay waa idin aragtaan waa 18 May bishii reer Soomaaliland kala aaminsaneen in kala beeri jirin daawo waxa ka socda waa reer Koobilaan ma ogti reer Soomaaliya laftooda way warcad taana waynu aragnaa bal labadan kale marka faahfaahintooda xaggan inuu ka tagayay aynu ka noqono wixii ka dhacay xaafadda Sheekh Mubaarak shalay toole arooriyadii hore aynan fiiqasay meel kamid ah meelaha la yiraahdo ama guryaha hortooda ayaa waxay aragtay sawirkan sida idinka muuqata madaxaasi sida uu noo soo gudbiyay mid kamid ah saraakiisha dhulka ee dawladda hoose oo la yiraahdo Cabdixakiin Maxamuud Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in gabadhaasi meeshii ay fiiqaysay sida sawirka idinka muuqata isaga ayaa sawirkan qaaday madaxiina waa ka dib bay ugu celiyeen saaka ay dawladda hoose ka saaraysay meeshaasi si loogu aaso meel kale haddaba sawirkan argagaxale ama muuqaalkan ayaa waxa loogu taglay qof lafahiisii oo meesha ku aasnaa meesha uu ku aasnaa waa guri intaasoo sano 34 sano Soomaaliland ay jirtaba la dul marayay waxyaabo cajiib kale ayaa haddaba waxa tahay ilaa imika in magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka Soomaaliland lagu arko lafo dad aasan oo guryo dhexdooda ama daaradaha qaar ama marka qaar iyagoo dhismayaal ama meel ay jirto lafahan ayaa haddaba waxa loo malaynayaa inay tahay xilligii dagaaladii xasuuqa aadka u xun ka socday magaalooyinka Hargeysa maadaama oo magaalada Hargeysa ay ka dhaceen dagaaladii ugu adkaa oo diyaaradii ka duushay magaalada Hargeysa ay duqeynaysay isla magaalada Hargeysa abid ayna noqotay taariikhda meeshii ugu horeysay ee magaaladii airportka diyaaraddu ay ka kacay isla magaaladaasi ay duqeynaysay dagaalkaasi oo muddo dheer oo ilaa 10 sano qaatay ayaa waxa ku naf waayay dad boqolaal kun oo qof ah halka magaalada Hargeysa oo kaliya lagu qiyaaso in 50,000 oo qof ku dhow ay ku dhimatay sidoo kale waxaynu ognahay in ay ku barakaceen dad ilaa iyo 1 milyan iyo badh ah iyadoo xilligaa noqotay meesha la yiraahdo dulcad xeradii qaxooti ee ugu badnayd ee dunida ee dad ay isugu yimaadaan xasuuqa iyo dhibaatada lagu hayay ayaa ilaa maanta dadka reer Soomaaliland ay la nool yihiin inay soo saareen lafahoodii dadka qaarna raq iyo ruux ilaa imika aan la haynin caruuraha qaarna ay xilligaa lumeen oo dib loo arag arrintaasi wixii ka soo kordhay waan idin soo gudbinaynaa sidaad ku arkayseen isku jawaabidda labada xisbi ee ka
iyo kulmiye oo aynu eegaynay inay noqdaan mucaarid adag iska kaashada baarlamaanka ka midooba doorashada ka soo wada jeedsada ayaa sidii loo furfurayay dowladdu faraha la gashay ayaa maanta waxay noqdeen inay iyagii isku jawaabaan maxamed kaahin iyo ninka la yidhaahdo maxamed xaashi iscaayaan oo kaah waa laga guuray kulmiya is haysta waxyaaba noocaasa halka ay iska taakulayn lahaayeen haddii uu xitaa khilaaf jiro xisbiyada kale dhexdeeda ay isku dayi lahaayeen inay xaliyaan si waddanku u yeesho mucaarid waayo xukuumaddu haddii ay bilaa mucaarid noqoto waxay doontay samayn kartaa maanta adiga arkaa doorashada inta la doonaa la iskaga darsaday meel loo socdo lama garanayo in doorashooyinkan dhiigmiiratada xataa dhinac laguma tiirin axsaabtii ma jirto waddankii waad aragtaa halka uu marayo markaa horta waa ayaan daro waxaana kula talin lahaa axsaabta mucaaradka inay inta iyagu isku yimaadaan dadkana kasbadaan mucaaridad fayow oo qurux badan ay ku qaadaan dowladda si ay u saxaan oo xayndaabka dowladnimo ay ku ilaaliyaan waayo waxaynu aragnaa maanta shirkadaha loo samaystay waddankii shirkado waaweyn oo qandaraasyo ah oo laga dhigayo shirkado kale iminka qofka wasiirka xildhibaanka dad baa wadala shirkadahan shirkadda iyagoo la wada qandaraaskiina dowladdii siinaysaa lacagtii markaa ummadda ayaa dhan walba ka baaba'aya isla xisaabtan ma jiro haddii aanay axsaab mucaaridi jirinna baarlamaan mucaaridi ma imanayo guurti mucaaridi ma imanayso dowlado hoose mucaaridi ma imanayaan haddii aanay intaa jirin oy wixii dowladda isugu biiraana waa jaantaarowga taa waxaan kaga bixi lahaa axsaabta mucaaradka dhanka kale ninka la yidhaahdo Khalid Kaamil oo reer Somaliland oo nin habar jeclaa fanaana oo reer Somaliland ayaa ku xumayn 18 May awgeed muuqaalkaasi soo galay ciidanka jamhuuriyadda Somaliland haddii uu ninkaasi dalka joogo waa inay tallaabo ka qaadaan qofka qarannimada Somaliland sidaa ugu kaftamaya uu sidaa ula dhayal yahayna waddankaasi dhiigga maanta lafahoogii la soo saarayo dhibaatadaasi haysato maanta dalkii sidaa yahay in maanta lagu kaftamo qadiyadoodu inan yar intuu soo qaado uu yidhaahdo reer Somaliland aan la dareenahay ciidanka booliska Somaliland waa inay tallaabo ka qaadaan maxkamaddu waa inay xaqeega waxa uu xaq u leeyahay siiso oo xukuna waa inuu jeelka waxa loo sameeyay in lagu edbiyo xilliyada dadka sidan oo kale ma garanayno wuxuu doonayo Somaliland laguma raali gelin kara Soomaaliya iyadoo aad tahay xaasidnimada iyo xinka halka ay ka marayso iyo in dowladda Soomaaliya ay maanta aqoonsiga jamhuuriyadda Somaliland halkii ka istaagtay aad arkayso dagaalka ay Somaliland kula jirta aad arkayso EFC sidii dadkii reer Somaliland ugu galaysa aad arkayso awood hadday haysato 0.5 awooda way isticmaalaysaa waxa awooda waxay haysataa inay aqoonsiga iyo dagaalka ay kula jirto Somaliland inay isku daydo inay Somaliland meel kasta ka xidhay deetaalkeeda iyo EFC oo gacanta u galay maadaama oo ay maanta iyagu gacanta ku hayaan inay dadka reer Somaliland ku ciqaabaan qadiyad xumada qofka reer Somaliland fanaanka waan jeelka أنا تاسع سوتشي دينها برامج كاشير قرأ وإذا كسبت هذا أديات بكون سلامة.